kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal idinkiiba meel kasto aad nagala socotaan kuna soo dhawaada warbixino iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya qodobada aynu idahaynana waxa ugu waaweyn maamulka Puntland oo dacwad culus ka gudbiyay dawladda federaalka iyo Saciidani oo u qeyla dhaamiyay beesha caalamka haddaba maxay ku saabsan tahay dacwada hoggaamiyaha Puntland wararkii ugu dambeeyay wadahadalada dhaxmaray farmaajo Shariif Sheekh Axmed iyo James Iswaan iyo xog laga helay qodobada ay diirada saareen qodobada kale waxa kamid ah madaxweyne hore mudane farmaajo oo war culus ka soo saaray dagaalkii gobolka Galgaduud fariin uu diray beesha oo ka soo jeeday Mareexan iyo dir oo dagaalada u dhaxeeyaan iyo wararkii ugu dambeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Oslo ee waddanka Norway u diyaar garoobay saaxiibyaal qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan waa inuu idinku soo gudbino wararka arrimaha Soomaaliya waana 10ka bisha 6aad ee Juun sanadka 2024 mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal aan ku horeeyay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa qeyladaan u diray saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxa uuna ka dalbaday inay xaqiijiyaan in si cadaalad ah oo sinaan loo qaybiyo deeqaha iyo gargaarka horumarineed isaga oo eedeyn culus u jeediyay dawladda federaalka Soomaaliya codsigan oo loo diray hay'ado iyo dalal badan oo caalamka ah ayuu Saciid Dani hoosta ka xariiqay walwalka weyn oo ka qabo waxa ugu yeeray siyaasadeynta sii kordheysa ee deeqaha beesha caalamka ee ka hesha Soomaaliya Saciid Dani waxa uu qeyladhaan ka muujiyey lacagaha ka yimaada deeq bixiyaasha caalamka oo uu sheegay in dawladda federaalku ay adeegsato ajandayaal siyaasadeed taas oo ku andacooday inay socotay tan iyo markii dib loo doortay siyaasadeynta mashaariicda Puntland loo qoondeeyey barnaamijyada iyo taageerada maaliyadeed waxay socotay 18kii bilood ee u dambeeyay ayuu yiri hoggaamiyaha Puntland Saciid Dani ayaa sheegay in la isku dayo arrintan in xal laga gaaro hay'adaha dawladda federaalka iyo bangiga horumarinta aan ku guuleysan waxa uu sidoo kale ku eedeeyay dawladda federaalka inay bilowday olole war xumo tashiil iyo war been abuur ah oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo dawlad goboleedka Puntland sida hadalka u dhigay Dani ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo hanaan loo dhan yahay oo ku saabsan deeqaha dibadda ganacsiga heshiisyada kheyraadka dabiiciga ah iyo arrimo kale oo waaweyn oo saameyn ku leh danaha dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalku ee Puntland ku jirto waxa uu ku dooday dawladda federaalku inay iska netirayso waajibaadka saaran ee dastuurka qaranka uu farayo isagoo ku dooday haddii tani sii socoto inay halis gelinayso xasiloonida iyo midnimada Soomaaliya sidoo warku yiri marka la eego xaaladan halista waxaan ka codsanaynaa saaxiibadeena caalamiga ah inay garwaaqsadaan culayska ka imaan kara waxaan codsanaynaa in la sameeyo hanaan beddel ah oo awood siinaya bangiyada horumarinta inay si toos ula macaamilaan ama u caawiyaan Puntland kana madax bannaanayaan arrimaha siyaasadeynta ee Muqdisho qeyladhaanta Dani ayaa imaanaysa iyada oo Puntland wajahayso xaalad dhaqaale xumo liidata xilli ciidamada iyo qaar ka mid ah shaqaalaha mushaar la'aan ay ahaayeen bilihii la soo dhaafay wararka qaar ayaa sheegaya in dawladda federaalku Saciid Dani ay ka jartay qaar ka mid ah qoondadii Puntland ay ku lahayd deeqaha caalamka halka qaarna lagu dhibo Puntland ayaa hore u sheegtay inay u macaamilayso si ka madax bannaan dawladda federaalka ha yeeshee beesha caalamka ayaa weli deeqaha u soo marisa maamulka Puntland dawladda dhexe qeyladhaantan cusub ee ka soo yeertay hoggaamiyaha Puntland ayaa muujinaysa heerka dhaqaale xume ee maamulkaasi uu wajahayo dawladda federaalka ayaa xarig u adkaysay cadaadiska Puntland waxaana ay xayirtay deeqihii maamulkaasi uu ka heli jiray beesha caalamka halka kuwa loo soo mariyo dawladda federaalka sidoo kale lagu adkeeyey wagaag warqad aad nagala socotaan qiibii ugu horreeya wararka arrimaha Soomaaliyeen waa daawanaysaan faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa kulan dhexmaray madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale kusimaha ergaga gaarka ee jamciyadda qurmaha ka dhexaysa James Iswaan waxaanay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka kulankan oo ahaa qadka taleefanka ayuu si gaar ah wakiilka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya ula yeeshay hoggaamiyaashii hore ee dalka wadahadalkan ayaa qayb ka ahaa wada tashiyo James Iswaan ula yeelanayo danayaasha siyaasadda si uu uga xog wareysto xaaladda dalka waxaana war ka soo baxay waxaana war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska UNSOM lagu sheegay in labada madaxweyne arrimo ku saabsan xaaladaha Soomaaliya ka taagan ay ka wada hadleen isagoo sii wada
xiriirada uu la sameynayo danayaa siyaasadda ee Soomaaliya kusimaha erga gaarka ee qaramada midoobay James Swan wuxuu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay UNSOM labada madaxweyne hore iyo James Swan ayaa waxa ay si gooni ah uga wada hadleen isbeddelada ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay iyo sida looga sii shaqeyn karo horumarka dalka waxaan kala hadlay labada madaxweyne hore xaaladii ugu dambeeyay dalka iyo fursadaha horumarinta iyo mudnaanta u leh qaranka ayaa la sii raaciyay qoraal ka soo baxay xafiiska UNSOM maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho ayuu kulamo ula yeelanayo madaxda dowladda federaalka ka waday James Swan oo markii labaad xafiiskan loo soo magacaabay waxa uu xal u raadinayaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dhanka kalena madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa war saxaafadeed ka soo saaray dagaal beeleed ka soo cusboonaaday gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kaas oo u dhexeeya beesha uu ka dhashay Mariixaan iyo Dir waxaana wararkii ugu dambeeyay dagaaladu ay sheegayaan khasaare badan inay ka dhasheen Farmaajo ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaalkan isagoo tilmaamay in murugo iyo nasiib darro ay tahay isla markaana indhaha laga qarsan karin waxaana labada beelood uu xasuusiyay inay yihiin ehel iyo walaalo wada dhashay sidoo kale Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku sheegay in dadka reer galmudug ay hormuud u yihiin bulshada Soomaaliyeed loona baahan yahay inay meel iska dhigaan colaadaha sokeeyo ku soo laalaabtay isagoo nasiib darro ku tilmaamay xilligan la joogo colaada sokeeyo ka soo cusboonaaday dalka Farmaajo ayaa ku baaqay in loo istaago colaadaha gobolka Galgaduud wuxuuna dowladda federaalka xusuusiyay inay mas'uuliyad ka saaran tahay badqabka iyo ilaalinta amniga muwaadinka Soomaaliyeed maamulka galmudug iyo waxgaradka labada dhinac ayuu ku buuriyay in arintan degdeg u farageliyaan xal waarana laga gaaro labadii maalin ee la soo dhaafay dagaal beeleedkii ugu cuslaa ayaa la soo wariyay inuu ka dhacay gobolka Galgaduud kaas oo dad badan ay ku dhinteen gudahan wanaagsan taas wararka arrimaha Soomaaliya intaynu midnimada ku kulmayna saaxiibayaal nabadgelyo bishaara muhiima ma la jeceshahay naftaada caruurtaada qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay deeqsan fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududeynta fursadaha waxbarasho ee jaamacadda Al-Azhar iyo macaadiyada hoos yimaada sidoo kale qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira deeqsan waxay u diyaarisay fiisa jaban oo waqti kooban ah iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka waxa kale oo deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Saudi Arabia oo si degdeg ah lagu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaanu haynaa fursado kale oo muhiim ah. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kan ah +25 25 15 10 17 ama +21 28 28 33.